كحنو بدا عصد 24 تيفي حال ليه محمود اسماعيل وكمي ده هول ودين ده وسارة ده عفمان كي قبل كتوك ده روري سيقارة ساكة تلفيرش كبدا عسكوسي نسي قده مغارة ده برعو ايا باق عفمان قدر تبلش وين ده كودا قن مغارة ده برعي حارون ده قبل كتوك ده روغي يكوباها مهارة ده يسيد وكالة تحافظة ده كالة دواني مغارة ده تاسيو الشيكتين اسكي لاليان واح كستو كردا لن كرا يحانو نو ما دام ودني ده سامين كوية شيحانون كورونا فيروس ما انت هال كوحان كفي دينيا وانو سو فريستي فرين عفمان farinta caafimaadka oo ku saabsan cudurkan halista ee duweynaha soo waajahay ee coronavirus cudurkan coronavirus waxa weeye caabuq xun oo infection caabuqa kaasi oo lagaga badbaadayo marka hore in horta faraha aad loo meeydo oo lagu meeydo saabuun iyo dettol waxaad hesho antiseptic suuliyada oo la iska meydho oo la nadiifiyo waxaan halkan maanta baaq farriin caafimaad uga fidinayaa oo wacyigelina dhammaan hooyooyinka Soomaaliland oo aan leeyahay nadaafadda guryuhu waa muhiim in gogosha aroortii la waro oo cadceeda loo dhigo in ilmaha haddaad liin dhanaan had iyo jeer shaaha loogu daro ama biyo loogu daro in fitamiin C-ga noo baxa ee aan organiga la siiyo caruurta in macayahayday biyaha usgaga ee banaanka lagu shubayo laga daayo oo laga ilaaliyo usgaga in gogosha caruurta la nadiifiyo farahooga la nadiifiyo cidiyaha laga guro ilkahooga la nadiifiyo haddii qofku isku arko qufac ama xumad badan calool xanuun madax xanuun badan cufna xanuun waa inuu qofkaasi si degdeg ah ugu soo yimaada goob caafimaad waxaan oran lahaa had iyo jeer caruurta nadaafadooda haweenka Soomaaliland waa inay ku dadaalaan oo ilmaha loo meydhaa cidiyaha laga guraa faraha laga dhaqaa saabuun ku dhaqda la yidhaa suuliga saabuun la dhigtaa waxaan idin leeyahay ilaahay haynaga ilaaliyo idinkuna badbaadadeeda gala baaqan caafimaad ee haliye maxamuud ismaaciil u dirtay bulsho weynta ku dhaqan soomaaliland iyo sidoo kale gobolka togdheer ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli qaar ka mid ah wadamada jaarkala soomaaliland laga helay xanuunka coronavirus ee saameynta ku yeeshay dunida maxamed cabdi badcast 24 tv bro